taliska ciidanka booliska Soomaaliland oo maanta magaalada Hargeysa shir jiraayid ku qabtay waxa uu ka hadlay warar baraha bulshadu ay ku kulanto lagu baahiyay oo sheegayay in weerar lagu qaaday guriga musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro. Waxaanu taliska ciidanka booliska uu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo waxba kama jiraana. Maanta ay taariikhdu tahay 16 bishii 6aad 2022-ka waxaanu xafiiskan hoggaanka howlaha booliska aan ku qabannay shir jaraa'id oo aanu kaga jawaabayno warbixin Facebookiisa uu soo dhigay wariye ka tirsan warbaahinta wadani oo la yiraahdo Cabdi Carab. Warbixintaasi oo aan runtii ma taqaanaa, aanan ku tilmaami karin warbixin ma taqaanaa relevant ama warbixin dhab ah, laakiinse ay tahay warbixin la buunbuuniyey si qaldanna loo soo gudbiyey. Sidaynu ognahayba, marka war saxaafadeed nin wariyey uu qorayo ama uu report gudbinayo, warkaasi waa inuu noqdaa war ma taqaanaa confirmera oo cad oo la taaban karo oo berita haddii lama taqaanay laga daba tago uu caddayn karo. Xalayto oo ay markay taariikhdu ahayd xalayto 16 bishii 6aad 2022-ka waxaa jiray heeganka qaybta bariga 77 nin xidiglaa oo la yiraahdo Mawliid Xasan ayaa wuxuu kaga jiray qaybta bariga heeganka caasimadda, waxaana ku arrintaa kuma taqaanay ku xukumayay taliye hoggaanka mataqaanay 99-ka oo ah mataqaanay heeganka guud. Arrintaasi saacaddu markay ahayd 3:00 habeenimo waxaa soo garaacay ninka mataqaanay heeganka ah numbarka 4137287 oo uu leeyahay Daa'uud Guuleed Axmed Magan, ninkaasoo muwaadin reer Soomaalilana oo degan xaafadda Hodan Hills, ayaa ribood soo siiyey. Waxaanu sheegay in sakhraamin iyo dhibaato ay ku hayaan, sidaa awgeed isagoo ku soo hagaya ayay ciidankii heeganka ha ku baxeen goobtii. Waxaa kale oo ninkaasi markii uu goobtii ay isugu tageen uu raaciyey nin kaloo meherad ku haysta oo isaguna ka mid ahaa muwaadiniinta ay rabshayeen nimanka sakhraamintii oo la yiraahdo Mawliid Xasan Cabdi, oo isaguna nin meherad ku haysta ah oo meeshaa degan. Ciidankii dabeetana ninka Mawliid ayaa raacay goobtii ayay ugu baxeen meesha nimanka sakhraaminta lagu sheegay. Nimankii sakhraaminta markay gaadiidkii ciidankii arkeen way yaaceen, meel jeexjeex habay galeen. Arrintaasi markii laga soo noqday oo dib loo soo noqday oo wadada laamiga la marayo oo ciidanku hawshoodii hawlgalkoodii ay soo dhammaysteen, ayaa waxaa dhacday labadii baabuur ka mid ah in tooshash lagu qabtay. Tooshashkii markii lagu qabtayna waxaa la yidhi soo leexo. Marka ciidanka booliska iyaga waajibaadkoodii shaqo gudanaya, waxay dhinacii bay ku leexdeen, isla markiina rasaas ayaa lagu bilaabay. Rasaastaasina waxay noqonaysaa runtii mid sharci darro ah. Booliisku wuxuu xil saaray mucaarid iyo muxaafid iyo cid ajnabi iyo cid kasta oo dalkan Soomaaliland ku dhaqan inay nabadgelyadooda sugaan oo wixii dhibaataynaya ay u gurmadaan. Sidaa awgeed, ciidanku waxay ku jireen howlgalka ay u gurmanayaan dad muwaadiniina oo dhibaato haysto. Hase yeeshee, waxaa dhacday halka ciidankii lagu rasaaseeyey. Rasaastaasi markii ay dhacdayna, ciidanku wax jawaaba kamay bixin. Taliyihii markaa ciidanka watay wuxuu ka kaxeeyey goobtii, wax dhibaato oo ka dhacayna iyo wax khasaaro dhacayna ma jirto. Arrintaasina waxa weeye baaritaan bay leedahay. Waxa weeye baaristana waa la geli doonaa. Wixii professional waxaan leeyahay xisbiga mucaaradka wadanina yaanu hodin oo mataqaana bohol aanu jarka ridin. Ninkan mataqaana ay warka beenta ah iyo reportka beenta soo gudbinaya wuxuu soo ururiyey qasharru soo ururiyey oo soo dhigay Facebook-ka. Midiyuhu ma waxa weeye hay-ad baariseed oo waxa weeye dadka laga report garaya, mise waxay noo jira mataqaana waxay noo dhisan institutions mataqaana ay baariseed oo aynu mataqaanay qofku markuu dhibaato waa runtii waa crime adag. Marka la leeyahay musharrixii madaxweynaha la weeraray waa crime adag. Taasina waxay u baahnayd in institutions-kii dowladda loo dacwo tago, sida CID oo kale ama mataqaanay police station-ka ugu dhowo kale in loo dacwo tago, laakiinse inaan wariyintu wax soo malmaluuqo inuu dadka been u sheego. Waxaynu oran karaa waa wax mataqaanay ku tiri ku teena, waana wax kama jiraan.
arintaasina anagu waxaan u cadeyn u haynaa booliisku inuu hawlgalkiisa ku jiray. Halkan waxaan u imid maanta inaan shirka jaraa'id kaga jawaabno eedayn ama beeka sheegid been ah oo nin la yidhaahdo Cabdi Carab war aan jirin Facebook-ga ku qoray uu leeyahay laba baabuur oo ciidanka booliiska oo ciidan saaran yahay baa weeraray guriga murashaxa xisbiga wadani Cabdiraxmaan Xalayto. Halkaana labada ciidanka ay isku dhaceen oo rasaas isweydaarsadeen ilaalada murashaxa Cabdiraxmaan Ciro. arrintaa markaan xaqiiqda ka sheegno sida ay u dhacday, warkaasu waa been cad, waa waxba kama jiraan. Booliisku wax rasaasuu riday iyo cid uu weeraray haba yaraatee ma jirto, balse markaan run sheegno niman ujeeddo kasta ay lahaayeen, ujeeddo kastaba ha lahaadaane, guriga murashaxa Cabdiraxmaan Ciro niman jooga ciidanka rasaas ku soo riday iyagoo ciidanku meesha maray. Ciidanka meesha maray waxay ahayd roodadii qaybta galbeed, qaybta bariga, qaybta booliiska bariga Hargeysa oo laba baabuura. Saacad saqdhexaa sidaa uu sheegay Colonel Cabdi Cali Xayd, xaafadda Hodan Hillis, meel loogu soo sheegay niman rabsaynayo sakhraasan bay tageen. Nimankii markay arkeenna way ka yaaceen, soo noqodkay ka soo noqdeen iyagoo gurigan murashaxa dhinac maraya. Niman baa toojas ku qabto rasaastaa ku soo riday. Booliiskuna uma jawaabin maadaama ay ogaayeen gurigan inuu dhowaan u soo guuray Cabdiraxmaan Ciro. Uma jawaabin, waxay kaga ekaadeen inay riboorka madaxdoodii sare u soo gudbiyaan soo la dhaafaan. Halkaa markaan xaqiiq kaga hadallo ama aan dib isu eeg xusuusino, ma jirto sabab ku kallifi karta guriga murashaxa booliisku inuu rasaaseeyo, waayo booliisku iyaga isagaa mas-uulkaa nabadgelyada Cabdiraxmaan Ciro iyo ciidanka la joogay iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo ehelkiisa iyo dadkiisaba nabadgelyadooda iyagaa ilaaliya. Wuxuu awood sharci booliisku u leeyahay? Wixii uu halkaa uga baahan yahay murashaxa laftiisu u yeedhan karaa oo wareysan karaa oo xafiiska loogu yeedhi karaa, ciidanka guriga la joogaa loo yeedhi karaa oo la wareysan karaa, wixii kaga xidhma awooddaa sharci isagoo ciidanku haysto leh. Sabab ku kalliftay inuu dagaal meesha u tago ma jirto. Maanta wax ciidanka arrin ciidanku hayo Cabdiraxmaan uga baahan yahay inuu ugu yeedho ama ka wareysto ama ragga la jooga ugu yeedho ama ka wareystana ma jirto. Hadday si jirto dee ciidanku ugu yeedhan lahaa isagoo awoodda ciidanku leh, sababu rasaas ugu rido haba yaraatee ma jirto. Laakiin nimankaasi ujeeddo kasta ha lahaadaan inay sii kharibaan oo xidhiirka kala gooyaan murashaxa iyo ciidanka booliiska iyagoo taasu baa luu fahalnay, qasna meesha uga abuuraan bay ciidanku u rasaaseeyeen oo intaa wax ka weynay inay dhacaan oo booliiskuna jawaabo, baa luu fahalnay ujeeddadoodu leeyahay. Mase dhicin oo booliisku taa waa ka joogsaday. Waxaan ummadda u sheegaynaa inay jiraan dad aan caadi ahayn oo dhalinyaro ah oo ku wareegsan madaxda xisbiga wadani oo booliiska meeshay ka arkaan caaya aflagaadeeya ilaa xad maanta dee waa kuwa gaaray inay rasaas ku ridaan si xaaladdu u sii xumeeyaan. Mar walba booliisku wuxuu taagayay ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida. Wa Maxamed Axmed Cabdillaahi Maxamed Xudeyfi, Telefishinka CBA, Hargeysa.